بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتي وعن ونكسن دا وديال حالكن ويوتيوب كان قلق ورقة واحد كو سلواتان وراركي يقود دنبيجي يا سوماليا قوضة بادة آن دينسو قد بن دونان وحاكم من نقن دونا وحاني يقود دونا مدحوينها دولة قبلات كقل مدوق أحمد عبد كاري قرقور كلان قارها أيو مركا الله يا شي سياسي عبد الرحمن عبد الجكور ورسمي صادق جون يسيد وكال عبد الله وكلاني وكم ذا إذا سنة ياشا الله يستدل كسر قال ذي كان تليل فارح وحاني قدونا حكتي قدن بيسي الرنتاس يسيد وكال أحمد عبد كاري قرقر ومقدم من مركا أولا يحضي دانك معارضك فيلا صوماليا ولا عاد حقنا يي الرنتاس كم مجنسا حكتي قدن بيسي الرنتاس لحريرا يعني دينسو قدن دونا وضبدا سيان سيقارة دول استاقي دونا يا دي اي تاي مركي كوكوه الرئيسي أطوب وغطو يوتيوب كينا قالك ورركو حانكا دلبانينا ان يوتيوب كا سبسكرايب نو سارتو موقال كان لايك ادو نو سارتو اصحاب تادنا دو شير غريسو ساساحبو ونكسن وادي غو كلميدان ويالانو واقاك ادي انو كبلا ونمال احوينها دولاد قبلات كا قلم دوك احمد عبد كاري قرقور ايا حالي استغدي دحي كولان فول كا فول لا اسوو كيناي سياسي عبد الرحمن عبد شكور ورسمي صادق عمر حسن صادق جون يسيدو كلي عبد الله كولاني او لوغرن اوغي اي كولان جسم الريحان او سدح دوبا لو دورتي حلبانو كاترسن قلا شعب كي بارلمان كفيدرال كصوماليا كولانكا او ميد حساسية ايا وحا سيقارة همركا او ميد اسعافي الناسي دا اي شاعيسي مدحتوي دا دولاد قبلات كقل مدوك كدب قرال كصوابحي مدحوينا دولاد قبلات كقل مدوك احمد عبد كاري قرقر ايا سيدوك لوحا ومركا يساقو شاعة كقاضي ان ما ملكي سوسا مرنبح اللي باندو سوسا ري ان الرالي لوغن نقون دونين ان سيدا اي دونان اي وحوا وما مشان وحونا سيدوك لأحمد عبد كاري قرقر xubnaha sidoo kale uu sheegay xogaha qarsoodiyaha oo doorashooyinka ku saabsan madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa kulanka ujeedkiisu waxa uu ahaa uu la qaatay iscaafinaya dardaaran waxaana sidoo kale kulankaasi uu la qaatay xildhibaano la doortay oo ay ka mid ahaayeen hoggaamiyaha xisbiga wadajir xildhibaan cabdiraxmaan cabdi shakur warsame xildhibaan cabdulaahi aadan kulane xildhibaan saadiq cumar xasan saadiq joon oo dhammaantood ba ku guuleystay doorashada xildhibaanimo ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee dhawaanka dhacday magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug siyaasiga cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame waa siyaasi mucaarad ah ayaa sidoo kale waxaa cadaawad dhinac waliba ee kala dhexaysa labada nin oo ka mid ah kooxda sida weyn ula shaqeysay madaxweynaha waqtigiisa u dhamaatay ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo saadiq joon ayaa sidoo kale lagu xusuustaa weerarkii lagu qaaday hoyga cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo lagu dilay qaar ka mid ah ilaaladiisa laguna dhaawacay isaga kadibna la xiray isagoo sidoo kale mar dambe la saaray maxkamad inkastoo maxkamaddu aysan waxba markaa ku xukumin dhiggiisa cabdulaahi kulane oo loo garan og yahay kulane jismar reexaan ayaa sidoo kale waxaa isagu ka mid ahaa shaqsiyaadka siyaasiga cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame gumaadka aadka u xoogan u geystay waxauna sidoo kale isagu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee siyaasigan ku hayay caburinta aada u xoogan waxauna sidoo kale uu ka mid yahay saraakiisha aadka ugu dhow madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale faarid yaasin xaasin jaahir si kastaba haatee saddexdan xubnood ayaa sidoo kale lagu doortay magaalada dhuusamareeb kuna cusub golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ku biiray baarlamaanka 11aad ee waddanka kaas oo isagu sidoo kale iyagu noqon doona kuwa soo dooran doona madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ee 4 sano ee soo socota hoggaamiya soomaaliya siyaasiga cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame iyo sidoo kale cabdulaahi kulane ayaa shalay waxay ku soo baxeen doorasho ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug waxaana sidoo kale doorashadaasi ay ahayd mid markaa daahfuran oo ilaa iyo haatan sidoo kale aanan markaa waxba aysan ka soo laaban inkastoo labada musharax ay markaa iyagu wateen shaqsiyaad markaa malxiis u ah oo laga doonayo inay ka qayb noqdaan boobka lagu hayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ayaa waxa uu yahay xildhibaan mucaarad ah halka sidoo kale shaqsiyaadka kalena ay yihiin kuwa markaa aada uga soo horjeeda damaca kooxda joogta gudaha magaalada caasimadda ee muqdisho ee markaa midooda musharaxiinta ah faad yaasiin xaaji daare ayaana sidoo kale xubnihii kale ee ku soo baxay magaalada dhuusamareeb ay yihiin dhammaantood kuwa markaa isagu aada ugu dhow darisna markaa laayay faad yaasiin xaaji daare ayaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay xubnaha jooga villa soomaaliya waxa uu raadinayay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaana sidoo kale haatan socota dadaal aad u xoogan oo lagu doonayo arrintaas iyadoo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo dhiggiisa dadaal aad u xoogan oo ku bixinayo qaabkii uu ku heli lahaa xildhibaanada tiro badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug ayaana sidoo kale dhowaanahanba waxaa kasii socon doona doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaana sidoo kale haatan socota dadaallo aada u xoogan oo lagu doonayo in maxamed cabdulaahi farmaajo xildhibaanu aada u tiro badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya markaa isagu loogu xareeyo warar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu dadaalkii ugu dambeeyey uu ku bixinayo qaabkii dhiggiisa markaa uu ku heli lahaa doorashooyinka xildhibaano
in marka ay la xarumaha dowlad goboleed dalka magaalada dhusmarab ayaa sidoo kale dhawaan waxa lagu dooran doonaa xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka iyadoo sidoo kale maamulka galmudug uu weli uusan gudagelin doorashada magaalada labaad oo iyadoo sidoo kale lagu qaban doono doorashooyinka xildhibaanada xoogii ugu dambeeyay arrimaha la xiriira ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan billa soomaaliya ay dhiggeeda dadaal aada u xoogan u gelayso qaabkii ay ku heli lahayd xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya laakiin tallaabadaas ayaa waxay noqon doontaa mid markaa dhaawacaysa rajada midooda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ay ka qabaan in marka iyagu ay u tartamaan kursiga madaxweynaha soomaaliya isla markaana maxamed cabdulaahi farmaajo ay meesha marka iyagu ay ka saaraan xoogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan uu diyaargarow aada u xoogan loo gelayo qaabkii maxamed cabdulaahi farmaajo gebi aanba meesha looga saari lahaa waxaana sidoo kale haatan socota dadaallo aada u xoogan oo arrintaasi loogu jiro inkastoo xoguhu ay tilmaamayaan inuu diyaargarowgaasi uu yahay mid markaa si suuragal ay tahay in markaa maxamed cabdulaahi farmaajo daaqadda markaa laga bixiyo midooda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku riyoonaya laakiin suuragalnimadeeda ayaa sidoo kale waxay tahay mid markaa aada looga dayranayo maadaama maxamed cabdulaahi farmaajo uu isagu sidoo kale uu markaa doonayo qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya warar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan maxamed cabdulaahi farmaajo uu deegaanada dowlad goboleeda dalka uu u dirtay xubno isaga sida aada ugu dhow kuwaas oo sidoo kale uu ka doonayo inay markaa iyagu ka qayb noqdaan boobka doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya lagu sameynayo arrintan ayaa sidoo kale waxay noqotay mid markaa maxamed cabdulaahi farmaajo dhiggiisa markaa isagu uu guul weyn u arko waxaana sidoo kale haatan socota dadaallo aada u xoogan oo mucaaradku markaa ay ku doonayaan in markaa maxamed cabdulaahi farmaajo shakhsiyaadka markaa uu wato gabi ahaanba meesha looga saaro arrintan ayaa sidoo kale waxaa iyadu markaa ay tahay mid walaac aada u xoogan laga muujinayo iyadoo sidoo kale maxamed cabdulaahi farmaajo la rumaysan yahay inuu yahay shaqsi markaa isagu afgaaban aanan isku dayina wax walba oo markaa ka dhanna kooxdiisa ama kooxda markaa isagu la joogta villa soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo muddoxileedkiisii sanad kahor ayuu idlaaday laakiin haatan ayuu dhigiisa dadaal aada u xoogan ku bixinayaa qaabkii markaa isagu uu ku heli lahaa doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli sanadadii lasoo dhaafay maxamed cabdulaahi farmaajo uu dhiggiisa markaa ku dadaalayay arrimahan waxaana sidoo kale haatan xogu ay tilmaamayaan in villa soomaaliya arrintaas ay ku noqon doonto dharbaaxyo aada u kolol dowladda federaalka soomaaliya si gaara madaxweyne farmaajo xubno markaa isaga sida gaara u taabacsan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa laga celinayay gudaha garoonka diyaarada aadan cabdulla cusmaan aadan cadde cali yara cali ayaana sidoo kale ugu dambeeyey xubnihii halkaasi laga celiyay iyadoo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka cabdiweli sheekh ibraahim muudey maalin uun ka hor halkaasi isagana sidoo kale laga celiyey cabdiweli sheekh ibraahim muudey ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ka celiyey villa soomaaliya sida wararku ay tilmaamayaan kaas ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xubnihii sida aadka maxamed cabdulaahi farmaajo ugu sacabtumayey intii markaa la joogay villa soomaaliya waxauna sidoo kale haatan dadaallo aada u xoogan dhiggiisa uu ku bixinayaa qaabkii maxamed cabdulaahi farmaajo daaqadda markaa dhiggiisa looga saari lahaa arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli saacadii lasoo dhaafay laga deerinayay boobka lagu hayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu yahay hogaamiyaha guud ee amnigii iyo doorashooyinka haatan ayuuna si dhiggiisaan iraadayay dadaal aada u xoogan u gelayaa qaabkii maxamed cabdulaahi farmaajo sidoo kale meesha looga bixin lahaa damaca isagu sidoo kale uu damacsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa sidoo kale waxaa isagu markaa uu markaa ka digla yahay sida maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland iyo koonfur galbeed marka laga hadlayo doorashooyinka inkastoo uu yahay shaqsi markaa farmaajo meeshaas u geystay haddana qoorqoor ayaa waxa uu ku dhiiran la'yahay xubnaha miisaanka leh ee kuraasta boobka ee markaa villa soomaali ay wadato in markaa iyagu la bedelo waxaa kuraastaasi sidoo kale ku guuleystay dhowr musharaxa mucaaradku ah madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo kuwaas oo isagu sidoo kale ku jiro ninka sida weyn ee u lalamaan ee siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kaas oo isagu sidoo kale lagu doortay maalintii shalay tahayd magaalada dhuusamareeb iyo xarunta dowlad goboleedka galmudug xildhibaanmaad maxamed salaad ayaa sidoo kale isagana markaa dhiggiisa waxaa la filayaa in dhowaan lagu doortay magaalada dhuusamareeb maadaama isagu kursigiisu uu axmed cabdikaariye qoorqoor si toosa ugu xiray caaliyara cali ayaana sidoo kale waxa uu muuqdaa mid markaa wajigyo wax aada u xoogan kala kulmi doona madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor maadaama sidoo kale isaguna sidoo kale uu dadaal aada u xoogan uu gelinayay qaabkii uu ku gaari lahaa magaalada dhuusamareeb laakiin laga hor istaagay mahad maxamed salaad ayaa sidoo kale kursigaas waxay wararku tilmaamayaan inuu ku soo bixi doono waxaana axmed cabdikaariye qoorqoor uu awoodi la'yahay inuu fuliyo dalabka kooxda villa soomaaliya joogta ee maxamed cabdulaahi farmaajo markaa isagu ugu horeeyo galmudug ayaa sidoo kale waxay tahay meesha keliya ee xubnaha mucaaradka ay kuraasooda sidoo kale ugu guuleysanayaan iyadoo maamulada kale markaa ay diidan yihiin in garoonka xitaa markaa ay ka degaan
iskabada marka inay tartan aad u xoogan ay galaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo intaba waxay ku tartamayaan kuraasta maamulka galmudug inkastoo ciddii nugul ee la boobi karo ay qoorqoor marka ay boobeyso gaar ahaan kuwa markaa daciifka ahi axmed cabdikaariye qorqor ayaa dhowr jeer waxa uu boobay kuraas fara badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxauna sidoo kale markan uu usoo tafaciidanayaa qaabkii uu ku boobi lahaa kuraas kale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kuwaas oo deegaan doorashadooda ay tahay magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaariye qorqor keliya ma aha madaxweynaha boobkooda laakiin waxaa arrintaasi sidoo kale ku jira xubno kale oo ka tirsan madaxda dowlad goboleeda dalka hab ugu horreeya madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdiciise xasan maxamed laftagareen oo saaxiib dhow isaguna la ah madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo muddo sannad ka badan qaab sharci darra ku fadhiya gudaha filla soomaaliya galmudug ayaa sidoo kale waxay u muuqataa in ay tahay midda keliya ee sida ay doonto u maamulanaysa doorashooyinka xildhibaanada inkastoo doorashooyinka ay ku soo baxayaan mucaarad iyo muxaafadba waad ku maasantiin daawashada muuqaalkan haddii ay tahay markii kuugu horreysa aad soo booqato youtube kana galka warka waxaan kaa dalbanaynaa in youtubeka subscribe inoo saarto muuqaalkana like aad inoo saarto asxaabtaadan aad u sheergaraeyso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelo unaanu ku maasan tahay daawashadaada.